اللهم أولادي اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم لي يا الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. السلام صحبت من البدو كدا في ذك جبتين ولا شيء بدان ابراهيم وايدين لا اسوسو نقود وناكسن انت سكدي فيديو جايك سوي سينما انت ايدين وضع ساركي سيمبو في نادي ان هذا لو حبه مرسو صارت ان شاء الله متكمدا فريدونا او وحاربا انا وح كو سميهو ان قابك لو استعمال سو غلي ايو غدحدين ان شاء الله مركا لو وحيابود بو كسميسن دونا مانت ان شاء الله جيكن كاسا اركيسيني قدارتيسا كسميسنا سيدو كليتان وحا كسمينا دول شمساري مركا هدر كانا كور مري دونا ان شاء الله هدر افريج كزو بيحزا اركيسي ودقبو واي وحارا وحيريسينو برف كبحو ان ماشا سوحاي سارن والمونيام ان شاء الله مركا قدارتي جيكن كجرجرو aan ku dawooli doonaa ilaa idmo qaabka u sameynayaan waas la arki doona qaabka loo isticmaalana waas la arki doona ee lambarada iyo meesha la geeynaayo ma fahanteen hadeer waxa jajaran chickenkii qudaartii jajarana ee kadibna saxanka foornada ku soo shubana ilaa idmo foornada saadin sheeg wuxuu taa laba saxan midna waa fargeys midna waa wareeg ee kana fargeyska waxa ku sameyn doona dulshimsaarida kan wareegana waxa ku sameysanana chickenkii qudaartiisa maanta carab dheeri aan ku bilaabo ma fahanteen ana qeylna idin soo gale maasha Allah maanta energy ahaaya waayo ee anastay awl maalin kuma san jirin waxaan ku dhahay orod lay ku jiray 90kii dalab dhiib inta ka dhaac inta aad waxaan ku dhahay yaa jaamka dunka aha in ilmihiin way ga xanuusnaayeen taasna waxay ahayd sababta oo hakii rutiinadii marka insha Allah waan soo celin doonaa duu ilaahay idmo waayo hadeer alxamdulillaah aad ay ugu fiican yihiin sidoo reeto ma aha insha Allah maalmo kadibna hawada toos ah u soo laaban doonaa ayaantaan inta rutiinka ka kad galay idinkana subscribe ka kad galiseen waxa la rabay mar hor inaan laatan ka madax kala baxno laakiin dib malahan insha Allah wa gaari doona hadu ilaahay idmo hadar sa arkaysiin wa soo jaran qudaartii meeshan waxa ay ugu jira kabsar caleen iyo maaragte toon aan soo tumay saliid ku daray sidoo kale maraq juba ku daray marka intaas aan meesh ku soo qasan doona kadib meeshan ku shubana insha Allah habaajigana in saxanka kula dari doona markaas waxa sameeyneena cabaara qaseena kadib saxanka ku gadi doona kadib aluminiumka ku xirana insha Allah 10 daqiiqo aan meel la dhigeena waayo waxa rabnaa in ugu xiyaar carfaayay iyo dhadhanaankiiba jirku ka galo kadib foornada gelinina insha Allah hadeer waa kana waa ku soo shubanay habaajiga soo qabsana waa habaajiyal badan oo isku dardar habaajiyalka qaabka isku dardar kulli janalka uu ku jiraa hada gadaal u raacdin waa ka heli doonta insha Allah habaajiga hadeer ku soo daray waa qaseena waan qudaartan wuxuu ka koobay saarkeysiin barbaroni waa basal caad sidoo kale to barado sidoo kale to karooto iyo chickenki intaas hadda isku soo qaseen kadib aan saxanka ku shubi doona insha Allah mid kale asxaaba mid aan idin sheego hadda ku wayaalo waa ku size yar waan 36 liter ama 36 injiisa u taqaanid marka insha Allah waa keen doona size ka weyn adoo ilaahay idmo dalabka dambaa ku dari doona hadder saarkeysiin waa marmariyo wixii dhan wixii carfay xabaajiyalkii totally marka waa qabana hadder saxanka weynaan ku shubaa hadu ilaahay idmo inta yarna kaamirada toosina ay ugu qaata editing ka ilowbe marka waa kana saxanka mid waa kan midka wareega idin sheegay kan waaye mid kale ta afar geesna uu jiraa insha Allah isla videogan dhaxdiisa ku arki doonta ana doolshid ku sameynayo hadder saliid yar soo qabto marmariyay muhiim ma aheen in saliid mariyo waayo qudaarta marka hore taa saliid la soo mariyay xabaajiyalkii wixii marka ku daraa saliid ku jira meesh ma fahantay marka muhiim ma aheen laakiin dan waa jecelstay in aan si mariyo si uusan iiga sii dhagin ma fahanteen marka saxanka saan ugu soo shubtay kadibna waxaan ku dhaal aluminiumki soo qab ku xir waa sheekada waa isku dhamaatay cabaar usug foornada gali waqtigana ku xiro ama saacadda ku xiro kadibna waxaan ku dhahay saacaddeed markay gaarto kasoo baxso hore ka dilno yaani hore ka cunaan ka wada intaas leeb waa wareer dheer ma bujiraba faaraan waxaan ku dhahay fududeey saal dhaha adoo degdegsan ama meelkii imaatay oo waxaan ku dhahay waqtiga kugu dhamaaday ma ku dadaahisidbo dhag waxaan ku dhahay ku kala tuureysa ma fahante marka insha Allah tan size kan yarna intuu sid ka dhamaan hada ka soo gaara idin leeyahay aluminium ka sado aniga isoo weydiinina waayo asaga ani magadi laakin meel aad heli kartaa ku tilmaama insha Allah waxa ka heli kartaa supermarketyada waaweyn meel kasta waa ka heliysa ma fahanteen hada ka raadisid aluminium ma u baahan kaliya dhig kartaa waana heliysa insha Allah
ان saxanka xogaa yar weyn ee laba qayb ka dhiga aluminiumki laba xaba soo jartay kadib waxa ku dhay dab aan ku siina marka waxa ka saacidaysa baashan in si fiican kuugu karto yani way huureysa ma fahantay si qurux badan kuugu kareysa kadib waxa ku dhay meel soo dhigtay intaas baashan si habeena in kan xawa gifti ahaan u qaata habadas chicken oo isqabta in ku cazuum inta idaabaneyso een saxanka kale taa kan idin sheegay waa afar gees ma sha Allah size kan waxa waadi family weyn wala family yar oo isticmaali kara muhiim ma mid weyn ina gadatid laakiin ayadan waa soo celina insha Allah family aad ku weyn oo anfaca meeshan marka waxa waa meelahi laga xukumaaye waana meelahi ugu muhiimsana ma fahanteen marka insha Allah deer idin sharxi doona oo idin sheegi doona een muhiimadan waa birta soosa ee tan kara birtan hoosa had ka arkeysin ee bir karo leeyahay waxa dhan oo wax karna lagu sheegayeen waa labadaas birood dac baashi waa gelee waan soo xirtay een insha Allah deer waa daari doona meeshan marka calaamada ku qoran ama falaar waa arkeysiin ama leena dabka kor iyo hoos ageeyay temperature kan waa arkeysiin 200 geeste een heerkulka waaye ilaa kulaylka inta arabtay ilaa 300 leeyahay marka inta arabtay geesanaysa kan waxa geestay nus saac 30 daqiiqo geestay saacada saacadaas waa muhiim saacadaas marka nus saac ku istaagto ama 30 daqiiqo ku xiratay ku istaagto ayada qaylinaysa oo qaylinaysa wuuna ka dama ma fahantay waa inta ku xirata waa hadaa arabtid een waxa ku xiran kartaa 40 daqiiqo 70 daqiiqo sidoo kale 30 daqiiqo marka hadeer waxa waa qaybtaas kore waa qaybta saacada qaybtaan dhexe waa qaybtii oo temperature-ka ama heerkulka dabka arabtid adiga waa im fahantay marka hadeer waa soo dadamiyay een wuu ii kar baahashi waa soo bixinaa soo noqdo arkeena saacada 30 daqiiqo ageeyay heerkulka 200 ageeyay dabka kor iyo hoos shiday hadaa rabtid een oo hoos kaliya wax ku karsanaysid hoos kaliya shidanaysa hadaa rabtid kor kaliya kor shidanaysa weelada falaareed ayadan ku tilmaamayso een waana qaybta hoose saaday arkeysi marka hadda aluminiumka ka fiiqa insha Allah suuq soo baxa aragno mid kale idin sheegay waxay tahay hadda aan jikin waa jikin oo jilcan yahay asaga iyo malaayiga wuxuu kamid yahay waxyaabo dhaqsi karaayo saas darteed 30 daqiiqo oo dhigtay ee waliba wax yar kan ani wuxuu ii leeyahay yani wuu jilcan yahay oo qaleel maaha qaleel marka ka rabtid waxa geysanaysa 40 daqiiqo geysanaysa ma fahantay ani maadaama ciyaal ay cunayaan 30 daqiiqo ka dhigtay mid kale marka hilib ku sameysanaysid waxa ka dhigan kartaa 70 daqiiqo ma fahantay temperature kana adey kugu xiranta hadii 200 aartada 200 rabtid taa 300 waa meeshii ugu dambeysay kuleel heerki ugu dambeeyay ma fahantay laakiin 200 aba ka badan laakiin hilib marka adey ku karsanaysid ee temperature waa dheeraysan kartaa oo 300 gaarsi hadda hadduntid ka yare kulli waxa muhiim ah oo naadi ina ogaatid ama la socotid ee shayga saarata ina la socotid muhiim ah yani aa ogaatid aa ka warheysid ma fahantay marka ma sha Allah ani hadder waaksaan oo igu soo baxay een waa bisel asag dhan saas oo kala dhacdhac waa u jeedaa maleena adan saas ee taa qoyan yani wuu qoyay oo uu jilcan yahay ee ciyaalku ay cuni karaan laakiin qaleelka marka ay karo 40 ka geysana asag dhan waa wada qaleel waan tagtag ma fahantay qof weyn oo ku fiican saas oo kale yani dad waaweyn marka cunayaan ama ciyaal waaweyn marka cunayaan oo waxba iska dhiibeynin kulli saa u sameysanaysid adaa og qof walba qaabka wax u sameysta saa og een laakiin saacada iyo wixiisa saa loo maamula marka insha Allah deerna in qaybtan waxa waaye muskiilo oo waxa soo qastay dul shamsaari ah way ii taal dulsho muskiilas laakiin idinka ay ku tusaa ma fahanteen waa soo qastay taas way ii diyaarsanayd qaabka qastaankii waxaasna yani wuxuu ka buuxaa wajanalkayga insha Allah da hore ila socoto waa aragtada hore ila socono hadda igu cusub tahay videoyalkayga gadaal u raac adaab arki doono een hadeer waa ku soo shubana kadibna ofinka gali doona insha Allah saxaaba finadan hada u baahan tihiin lambarkayga meesha idin soo saara WhatsApp igala soo hadla sidoo kale tan een commentiga waxa idin soo dhigi doona link group WhatsApp WhatsApp-ka waa duub waxa kan labada sameey bidhan Ibrahim collection insha Allah linkiga soo raac oo group-kaas igu imo meeshana ka dalban karta hadeer sa arkaysiin asna waa kan een kor iyo hoos aad dib ka shitay een heerkulkan waxa geysana 200 saacadan waxa geysana 20 daqiiqo waakan waa arkaysiin 30 daqiiqo geeyay laakiin waa ka celi 20 daqiiqo geeyay ilaa 30 daqiiqo xitaa waa caadi waa ku sameysan kartaa wax dhiba ma lahan ma fahantay marka waakan hadeer waa soo gashtay waana daboole insha Allah asna qaabku ku soo baxba la isla aragno waaw waakan asaan ku soo baxay asaan u gudutay asagii dhan ka waxa ku dhe kun qasho ma leh fiiris xitaa uma baahan ma fahantay ma sha Allah asna quruxda badan ku soo baxay een waa ka soo bixina hadeer waa ka soo baxshay dhulka keenay saxamadan hada si fiican iskaga fiiriya si fiican wajiga gareya saxamada waa
كوو نورمال زائد انه مو واوينو ما انا يريرو ما شاء الله وواحد كو فيلان هذا هلكان الى سو غارتي فضلا وحا كا عدسن لا ان فيديو ايغي لايك اي سارتيد سيده كلي تن هذا سبسكرايب كو هنا سبسكرايب اي سارتيد وا انت سخي ايتا ديرغلين ادي هذا وما سنتي حايدين كغتغا سداسي نبد غليو اي نولي كولانتي.